wasalaamatihiin meel kasto dunida aad naga daawanaysaan maanta waxaanu safar ku tagnay Niagara Falls oo ah webi u dhaxeeya dalka Canada iyo dalka Mareykanka webigaas oo ah oo kamid ah mucjisooyinka Alle taas oo ay dadku u dalxiis tagaan hadaba webigan ayaa waxa uu webiyaasha kale kaga duwan yahay waa biyo socda oo ku dhacaya meel god ah biyahaas oo aan isbedelin gu iyo jiilaal mitoona marka barafkana saasun bay u socdaan marka gugana waa saaso kale biyahan ayaa waxa aanu markii aanu tagnay ayaa bixisooyinka biyahan ay sameeyeen waxa kamid ah doonyo dalxiisayaala oo dadku ay fulayaan ayaa isku dayaya inay biyaha u dhawaadaan soo dhacaya dabana biyaha awoodda biyaha soo dhacaya ayaa dib doonyihii u celinaysa oo aanay dhaafi karin meel loogu talagalay sidoo kale waxay biyuhu sameynayaan jeegaantii roobka oo kale ayaa biyaha ku dhex sameysmaya pressureka ay ku dhacayaan ama awoodda ay dhulka ugu dhacayaan haddaba biyahan taariikhdooda oo kooban meesha ay ka yimaadeen iyo xilliga guga iyo jiilaalka bal sida qaabka ay u eegihiin ayaa waxaan ka wareysanay maxamed oo isagu ahaa hogaamiyihii safarkayaga ama ninkii noo dalxiisgeeyay meesha ahaa safarkaas oo aan lahayn afar ruux ugu yaraan cabdishakuur iyo aniga maxamed iyo doctor maxamed oo isagu inooga yimid magaalada Addisaba bal hadaba maxamed ayaa inoo kala baxaya iyo wareysigaygii aadka u koobnaa ee ku saabsanaa Niagara Falls oo ku taala xadka u dhexeeya dalka Canada iyo Mareykanka waxaan joognaa Niagara Falls oo ah Toronto Canada bal meeshan taariikhdeeda iyo meel dewa meel turistu isugu yimaado dadka dalxiisayaashu oo aan ku soo boqday dalka Canada Toronto ayaa bal taariikhdeeda kooban taariikh kooban naga siinaya meeshan maxamed meesha ka waran meesha maasha Allah waa meesha ugu wanaagsan wallahi ani qabtay waan rajay markaa meesha yimiday maxaa meesha ka keenay markaa had iyo jeer markaa dadku isku yimaado waa meeshaas aan keenay waana jacayl muuta biyahaas ha ku ka imanay marka ugu dambeeya waxaan ku dhameeyay inuu ilaahay uu ku sameeyay marka aan imataan Canada sameeyay ma oran karo kaas ilaahay uu baa keenay marka wallahi adigana welcome marka yani biyahan inaad soo anagana la boqoto biyahan xawli bay ku dhacayaan hoos hoostii bay ku dhacayaan waxa ka saab doonidiyo soo dhana saxo ku dhaaf oo haddana aan ay soo caayadinayso haa biyaha marka yani ma tagaan doonida horta marka ugu horeeya biyaha gaashi ka soo dhay waa Ameerika ka imanaya haye kanana waa halka waa Canadian waa tii Canada Canadian haye marka oo isku imanaya marka doonida halka soo dhasho yani aan way soo push gareynaysa marka dib bay u celinaysa wallahi way push gareynaysa marka anigu waa ka baqanaya ama soo galay arunti baan gani way soo galaan haye marka anigana halkaan ma ka soo ayay ma dib uga soo noqotaa halkaan markay u taagneen waxa jiray roob wax roob oo kala oo imika halkan daruur baa ka kacisay dusheeda dabeedna dadkii roob oo kale koran miyaad arkay markay go qoyay iyo qoyay dhakaagi adiga laftaani haa waa qoyayni haa baad mudan mudan inaan ring sababtoo ah soo noqdo baad ka bisha ku soo laabanayaa marka wallahi calaamada waa yani ma taqaan waxa ku xasuusanaysa inuu ilaahi yani power baad ka xasuusanaysa arrintaas wallahi waxyaalaha ajaayibaad kay meesha ku arkay waxa kamid ah waxa sameysmayse rainbow jeegan rainbow bakhawra jeeganta ay imika jeegan baad dhabarkaaga ku sameysan ha exactly koob bad muddo ha yani sababtu ha muuta yani maada yani ka soo dagay ha soo sameeyna talaba ku arkaysa ummadan halkan ku arkayso every home oo adduunka ku nool ba meesha ayaa meesha suu imaada haye ha yurub ka yimaado afrika wadanka arabta wadamada adduunka oo dhan asia ayaa ha baan baad ku arkaysa every ten which meesha waa ku arkaysa absolutely taasana waa ajaayib marka wallahi adigana dadka biyaha ay xaye ka yimaadaan biyahan waa ka imanaya in Canada ayaa ayaa xataas waa Ameerika ka imanaya waan gartay ha laakiin history malka la fiirinay meel uu ka imanayo wali la garan maayo lama garan waa wax xagga dhinaca wax isticmaalo oo maraakiib ma jiraa ama doonyi ma jiraa waa idan dul maraa waa dadka British baad dul maraa British gaas oo tagaya Buffalo magaalada Amerika Buffalo ha magaalada Amerika haye marka lama garanayo labaad waxa arkaysa Cabdi Wahab runtii nimankan ibn Abdul Samayan yani
don't forget meesha waxa ka soo galaya billions and billions of dollars ay yiri oo dadka dhaxaysayaasha ah dhaxaysi haye yani one car fee isna soo laab badan hoteelad waa yani ma taqaan 24 hour waa busy waa busy marka isma waa tuu taagada meesha waa dad biyo warare ma joogsanayaan biyaha yahay macal marka barafka sidee tahay marka baraf imika waa samar soo dagayaan biyaha web oo ma fariisanayaan fariisanayaan 24 hour acii acii marka anaga qaboob ma waan nin waa sidan Absolutely.